ahayn ergedii ka timid ee awdal iyo salan ee u soo gurmatay dibta ka jirta Soomaaliland u soo gurmatay baan ahayn waxaan halkan joognay 9 habeen aan markaan ergooyinkii iyo fadhiyadii la kulanay cid walba mas'uuliyadii waxa qaatay reer baa qaatay mas'uuliyadii oo idan baan haysanaa yidhi waxaan leenahay Allah idinku astiro aadna iskaga fiiriya waxaas waa wax culus waxaana ku codsanaynaa dhinacyada kale ee wax laga sugayo inay aqbalaan ergada isku xilqaamta inay aqbalaan annaguna waxaan diyaar u nahay haddii aanu nahay gobollada awdal iyo salan ama ciise iyo gadabuuse haddii aanu nahay waxaan diyaar u nahay wixii ka soo baxay nala soo gudbooma inaan diyaar u ahaano una joogno beelihii na marti qaaday dhammaanto iyo ganacsatadii iyaduna suuqa waaye iyo gobol iyo ganacsatadii gobolka awdal dhammaantoodba aad iyo aad uu mahadsanyihin aad iyo aad maa aad iyo aad baan u mahadnaqayna dhammaantood waxaa kaloo ku daraya waa kursiga allah bixiya ilaahay baa kursiga bixiya bini aadan ma bixiya sabadaa laga bixiya ninkii alla ugu talagalay wuu heli ninkii alla ugu talagalay wuu heli oo waxaan leehay nabadda ha la ilaaliyo 9-20 waxaan raadinaynay habar jeclo ka hor waxaan raadinaynay in dhaqan midaysan oo meel qura aan ku fadhiisano inaan helno baan raadinaynay taa anagoo raadinayna beelaha habar jeclo kulanka iyagii ayagoo miidiyaha ka sii sheegay waxay noo sheegeen inay haystaan meeldhaydyadii dhinacyada khilaafku ka jiro hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay dhaqankaba goos dhaqanka markaan leeahay beelaha gadhaxajis marka laleeyay waa qabiilooda waa dhaqan xisbiyada marka laleeyay iyo xukuumadda waa siyaasad intaba inay haystaan baaqoodii markaan aragnay somaalidu dhaqan bay lahaydee war ninkaa heli balanaa xidhihiisoo isku dayay wixii iga xoog bataa ayaa kuugu qayshana bay soomaalidu odhan jirtay alin maadaama khilaafku habrihii kale labadii habrood ee kale uu badan yahay siyaasad iyo dhaqanba habartii saddexaad markay tidi anigaa weyi ku boodi waanu ka aqbalay xeer noo leeda annana waa nugu daba joognaa kumaanaa khilaafin uguma dudayno kuma xumaynayno waxa ka soo baxana waa suga loo midhahayga qayb ka nahay wixii ka xumaadana qayb baan ka dhowan soo gelayna waxaanu la kulannay ilaa 5 ergo ilaa 5 ergo oo kala fadhida oo midoogaa fadhida midkoodka laga reebay inta kala qabiilo yihiin oo qabiilo loo kala fadhiyo mid walba waa wareysanay waxaa soo raaca khayr allah siiye guddida guddidii waa ahayd ee bacadlayaasha diiwaangelinaysa dadkii dhibaatadu gaadhay oo dhasoo dhaweysay dardaaranna wixii maskaxda ay ku hayeen ka qaadanay daraasaad badan kadib warkaan aragnay xaaladaha jira waxaa ugu dambeeyay oo la kulanay habar jeclo habar jeclo waxa sheegay abashir jaraa'id ba ku sheegeen saxaafada ku sheegeen in mandate la siiyey iyaga uu madaxweyne u siiyey oo ay labada xisbi ay mucaarad siiyeen oo garxajisna siiyey 4 tayba siiyeen waxa kale u dhaba dhooba sheegay waxa kale u dhaba dhoobay sheegay waxay dhaba codsadeen in iyaga lagu urubiyo loo dhiibay bay mandate waxay dhaba codsadeen in aanu sugdo iyaga ina sugdo iyaga iyo inaga iyaga codsada bar haddii ay intaayba aamineen oo iyaga u dhiibeen intaa sheegana u dhiibeen way aamineen xeer iyo xaq uguma lihin inaan taageero wax raysan ila u dhiibeen wax raysan oo warkoodii wey dhinacyada u dhiibeen waa ka joogsanay midda laba kulmid dhinacyada u dhiibay noo sheegeen midda laba kulmid oo warkooda ma hayno sidaa darteed intaasoo daraasadaba ka sameeyay w
وحنا كتر ضربين حسوي جذرين وحقو باقين مرك خور السومالي الآن وحنا قط باقين بالشل السومالي نبت جليلا إن عفصر هذا قاع ولعدة كيالين بربورين يسوى الضكا وبتكودا دروشودا عطب حق لي دوبلي عطب حق لي دوبلي ما تروحوا رسيلنا بالشد السومالي إلا إن يوقع عضو ويكنتي يدو نبدي ده راعي تستم هذا كلام وحنا لا يراه ولا حد قنخ بيا له حد بيشد حه كلا فردية إلهي هلا جاي يابو هيدين موقتهم تما تفكت هاي السومالي لا هيدين موقت هيدين موقتهم دقال كي صول لاس عنور إنه حركة جوستي يا كومري هيدين بوغتو جبهة دا قاعد يبح قاعد كهذا كي هو الله يبعد بتين هيدين بوغتو بربو كسومالي لا ما توحن صعب صدق وقبرني وقد كم شيء غينا إن سوى إنه جد دا كبد دائما كي عبرت عليه وأنا كده سوى إنه وحي سو سرتان سوينا أكبر كان سوينا إلهي عبدولا سمالنا أكبر شو أولا بدل المكارا إلهي يدنا كبولي وانا كبولي بتاغلنا وانا كبولي عيني